shirka sannadlaha ee qiimeynta waxqabadka iyo istaraatiijiyadda dhaqaalaha cagaaran ee 2013-ka tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ayaa ka qabsamay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaana ka soo qayb galay wasiirka xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada deegaanka Soomaalida mudane Xasan Faarax. Waxaana ugu horreyn furitaanka shirkaasi ka hadlay Xasan Faarax, wasiirka xafiiska deegaanka keymaha iyo isbeddelka cimilada. Mashruucani wuxuu u shaqeynayay waxa laga dhigay GTP2-ga wax la yidhaahdo mainstreaming, in dhammaan xafiisyada CRG-ga sameeya ee halkan isfadhiya ay dhammaantood qorshayaasha iyo howlaha ay qabanayaan ay ku saleeyaan inay noqdaan kuwa tixgelin weyn lagu siiyo dhismaha ay sameynayaan, kuwa u adkaysta dhibaatada isbeddelka cimiladu ay keenayso. Haddii la rabo in la dhiso biyo, in la dhiso water smart, climate smart water infrastructure, dhismo oo adkaysta dhibaatada keeni karta isbeddelka cimilada. Sidaa daraaddeed, haddii howlaha kale aan qabanayna, dhammaantood waa inaan ku salaynaa wey CRG-gu. Innaga ahaan markaa sanadkan 2013-ka ayaad mooday markii ugu horreysay inaan si saxa boorka uga jafno CRGE Strategy Steering Committee-geena dib loo shiray oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Xasan Faarax Cali ayaa ka sheekeeyay sannadkan lagu jiray 2013-ka tirsiga taariikhda dalka Itoobiya inuu xafiiska keymaha iyo isbeddelka cimiladu waxqabad weyn ku tallaabsaday, isla markaana shacabka deegaanka Soomaalidu ahmiyad weyn u leeyahay. Waxaan doonaynaa markaa inagoo dhammaan isku wada imaaneynaa inaan qiimeyno shaqadii inoo qabsantay sidee ahayd, halkii nalaga doonayay ma gaadhnay mise maynaan gaadhin. Haddii aynaan gaadhin, maxaa xala sanadka dambe si aan uga shaqeyno? Waayo 10 sano soo socda qorshaha waddankan qaatay iyo deegaankeennu hal bilar oo ka mid a waa SSCRG-ga wey. 10 bilar ee qorshaha dalkaad ee 10 sano soo socda hal mid ka mid a waa CRG-ga keligii wey. Marka haddii aynu si fiican uga wada shaqeyn weyno, u koordineed gareyn weyno, u agaasimi weyno, shaqooyinkeennana aynu ugu saleyn weyno mustaqbalka hadda soo socdo, khaasatan 2014-ka, waxay noqon doontaa in aynu ku socono meel aan la garanayn. Marka dhammaan xafiisyadu ay qusayso hawshan in ay ku darsadaan qorshahooda 2014-ka, islamarkaana dhibaatooyinkii iyo caqabadihii aynu la kulannay 2003-da innagoo cashir ka qaadanayna aan noqonno kuwa si ka wanaagsan sidii hore ula jaanqaada dalka intiisa kale oo isagu shaqaadu fara badan ka qabtay hawsha CRG-gu. Maalin kasta markaa lagama sheekeyn karo deegaanku waxyaalahaas ayaa weli u dhiman. Waa inaynu sida hadda aynu hormuudka ugu nahay dalku, aynu hormuud ugu noqonno sidoo kale istaraatiijiyadaha iyaguna hawsha la xidhiidha. Markaa hawsha inaanu xoog iska saarno, qiimeyno si cad oo cadcad ugu wada haylno ruul kasta ama door kasta xafiisku u lahaa si saxa loogu sheego oo u qaato islamarkaana uga soo baxa ayaa ay muhiimaddu noqonaysaa. Natiijada ka soo baxda shirkan iyo go-aanka iyo aragtiyaha ka soo baxa iyo waxyaalaha lagu saxayo dhibaatooyinka horu jirin waxaa la horgeyn doonaa steering committee-ga ama guddiga sare oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalidana. Dhinaca kale, Filsan Xaaji Maxamed oo warbaahinta la hadashay ayaa faahfaahin ka bixisay kulankan iyo waxyaabihii uu qabsoomay sanadkani. Isugu yimid shirkan 11 xafiis iyo xafiisyo kale oo aan wadaagnahay iyo 6 maamul magaalo. Waxaa mid kale lagu furay barnaamijkan maanta iyo shirka guideline kale oo isaguna ka shaqeyn doona qashinka qalalan iyo qashinka qoyan. Barnaamijka muhiimadiisa maanta ugu weyn wuxuu ahaa in la qiimeeyo waxqabadkii sanadkii la soo dhaafay ee iyagoo laga duulayo barnaamijkan CRG-ga. CRG-gu dowladda deegaanka Soomaalida wuxuu ugu fadhiyaa boos weyn oo muhiima, maadaama oo xafiisyada horumarintoo dhan ay isaga la'aantii ayna ku shaqeynaynin. Wuxuu ka duulay xafiiska ilaalinta deegaanka qaybtan climate change-gu iyagoo yacnii hirgelinaya sidii looga shaqeyn lahaa CRG-ga. Waxaana intaasoo dhan naga caawiyay xafiisyada aan bahwadaagtanahay 11 xafiis ee horumarinta iyo 6 maamul magaalo. Muhiimadda ugu weynna waxay ahayd guideline in loo sameeyo strategy oo strategy ku saabsan CRG-ga iyo in la daahfuro buug lagaga shaqeyn doono qashinka qoyan iyo qashinka cagaaran. Sidaam Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.
حولادها لعجوه حرفضها علمي جكري وهنا أنكو حرنا ودق دقيح الجدشدة حسلا شدة أمانة حقيقي ده هبشيل باكو عنيد قدر شدة هبشيل كوه العقد هذا يد ده بديجا ونسوله نقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنا أنكي بلشدة حيركنا إسلام يوما أنت كوه حسلية لقى العقد هذا ده هبشيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكونت كلا كارن اكونت سيفين اكونت ايو انفستمنت اكونت كحرا اكونت كاغا دهبشيل بانك انترناشنال اديق عصر ايه دهب اديقو استعمال ايه موبايل كاغا سمتل وحال اديق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaha uu jabaan ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group.